مريكان كو وحو شيكتين ودقيمة كدلي سراكيل كترسان كوحو الشباب كدقال انتا قدها ودنك الصوماليا يدو مدوين كو ودن بيي ويريي مريكان كو دقيمها وكفلين ايي صوماليا عيدا مدى مريكان كي افريكا لونا يقان افريكوما يا دقين دنك عركا هو كدنا الشباب كفلية قبل كتشبادة هو سيدالك صوماليا يغو كتشواب يي ويرال الشباب يكو قادين عيدا مكا ترسان دولادة وكسوغنا ديغان كالبكوس oo ka tirsan gobolka jubada hoose taliska mareykanka ee afrika oo war soo saaray waxay sheegeen in ciidamada mareykanka loo fasaxay inay fuliyaan weerar ay ku difaacayaan ciidamada huwanta ah ee soomaaliya hawlgalka afrikom wuxuu sheegtay in laba kamid ah kooxda al-shabaab lagu dilay hawlgalka duqeynta iyo in aanay jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama lagu dilay duqeynta waa sida ay hadalka u dhigeen soomaaliya iyo taliska mareykanka ee afrika ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo looga hortagayo khasaaraha dadka rayidka ah ka soo gaara weerarada kadib markii ay soo baxeen cadeymo badan oo muujinaya dad rayid ah oo lagu laayay duqeymaha Mareykanku ka fuliyo Soomaaliya dawladda Mareykankuna ay qiratay khasaarahaas qaar ka mid ah dawladaha Soomaaliya iyo Mareykanka ayaa sheegay inay weli ka go'an tahay la dagaalanka al-shabaab si looga hortago dhimashada dadka rayidka ee aan waxba galabsan waa sida ay hadalka u dhigeen dhanka al-shabaab ma jiro wali wax wara oo ka soo baxay isla markaana ku aadan duqeymaha cusub ee Mareykanka iyo sheegashada Afrikom ee ah saraakiisha laga dilay Khadar Heyba Saab TV hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.